waxaynu ognahay inay caawa xafladdanu tahay xaflad kooban oo aanay lahayn buuq badan iyo dad badan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inuu ururkanu uu qiimeeyey ama gartay ama eegeen ciddii ay sidaahdeen awooddiinna maanta, iyaguna waa ama intay ka war heleen waxqabadkoodii ayaa halkan ku maamuuseen. Laakiin waxaa jira labada ururo kale oo badan oo waxqabtay baa jira sannadahan iyo kuwii horeba, sida ururkii Iftiimi oo isaguna aad xusid u mudan. Mar kale waxaan aniguna ku faraxsanahay anoo ku hadlaya afka hablaha horumarinta Burco inaanu waajibkaygii uun weliba intii ugu hooseysay aanu isnidhi inaan fadhidaan waxaa la yaro qaatay, bal inaa communitygiinnii wax ku celin kartaan ama bedeli kartaan, hadday ahaato inaa awareness ku bedeshaan oo wacyigelina, iyo hadday ahaato inaa caawimo ku bedeshaan. Baahi badan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira, dadku aad bay tabcaan u yihiin. Dhinac kale marka laga eegana nimcaanu haysanaa oo alxamdulilah baa lagu jiraa. Laakiin inta anagu aan ka gaadhno sidaa ka wada dharagsantiin tiimka Haldoor organization baa na brief karaynayaa, waxaan ka shaqaynaa waxa weeye vulnerable people-ka ama gruubka, waxaanu caawinaayo inta awooddeedan ka gaadhno dadka tabaalaysan ama dadka baahidu hayso. Aanu maxay ahayde u samaynaa inaan soo baadhno, select garayno, dabadeedna wixii awooddeeda ugu geyno guryahooda. Sidoo kale waxaan u iminka haynaa 30 arday oo aanu geynay 4 iskuul oo iskuullada ka mid ah, oo aanu gacanta ku hayno dirayskooda, buugtooda, iyo wax kasabaan ka qaada qaadnay alxamdulilah. Taasuna waa achievement iyaga ama waxaan qabanno. Sidoo kale waa halku sheegay Maxamed Cabdi oo xirsiye, markaasi waxaan garab taagannahay haba yaraatay awooddeedu iyo cid kasta oo horumarka gobolka wax ku soo kordhinaysa. Mar kale caawa waxaan ku faraxsanahay in maxay ahayday tiimkii nala dhis oo nala dhameey, iyaguna ay madasha fadhiyaan. Waa tiim aada u mudan qiimeyn iyo maamuusid, iyo in loo istaago iyo in wax la taro iyo in la isgarab taagaba. Mar kalena anagu awooddeeda waan idin garab taaganay iyo reer Burcada, waxna waa tusteen dadka, wax waa tusteen magaciinana kama idin bee sheeginay. Nala dhis oo nala dhameey, idinkaga tegi mayna waa nala dhamaynaynaa insha allah. Mar kale waxaan ogahay inuu hormuudka iminkadan koobkii ciyaaraha socda sida wada ogsoon tihiin, waxaan mar kale hambalyaynayaa nala dhiso nala dhamee inamada ku jira inay yihiin inamada iminka hoggaanka hayo guushay. Haddana mar kale taana waa idinku hambalyaynayaa, oo ciyaartii gacanta ku haya garoonka u baahnaa ayay xaggana ka wadaan. Marka hambalyan waa idin leeyay. Sidoo kale caawa isagana shaqsi baa jira ku casuuman oo la maamuusay oo joornaalistiheennii, waxaan leenahay adiguna walaal hambalyo. Waxay inoo garteen Haldoor inaynu sanadkan inagu noqonay, laakiin waxaan doonaynaa inaynu wax badan sii muujino insha allah. Ma noqon doono kuwii inta la magacaabay ama la awoodgareeyey habsaama ama dib u dhaca, kor baan uu soo kici doonaa insha allah. Mar kale waxaan soo dhaweynayaan ogahaysna inuu yahay nin dhallinyaro ah oo bulshada iyo Burcada kaalin weyn ugu jira, barsaa ku-xigeenka oo aan meel labayna kaga maqnayn. Meel kasta ay tahay uu joogaa, wuu inoo yimaadaa, wuu inagala qayb qaataa, wax kastana contribution buu ku leeyahay. Isagana wuu noo maamuusayey siduu noo garab taagay insha allah. Waanu gobolka iyo communitygana anaguna u garab taagnaanaynaa. Aad iyo aad baan caawa idin salaamayaa, hadalka ma badinaayo. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada oo waanu idinka mahad celinaynaa sharafta iyo maamuusidda aana maamuusteen Haldoor organization.